habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suura gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurageli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culaysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambeyntii, inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamadii Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan iyagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsanin. Waxaad ogtihiin howlgalka lagu bilaabay shabeellada hoose haddana la sii marayo meelo aan fogfog, halkii laga bilaabayna waad garan kartiin. Dhinaca kale, waxaa ciidamo loo diray xilli dhow shabeellada dhexe iyadana, oo iyadana muddo ah laga go'ayo isugudubka magaalada Joor iyo magaalada Muqdisho. Maantii isgudubkaas waa caadi, ciidamo qalabaysan, tababaran, awood u leh inay gacanta ku dhigaan amniga deegaanadaas ayaa loo diray. Taasina waa Ilaahay mahadiis. Mar haddii labadaas gobol amnigooda tallaabahaas muuqday laga qabtay, rajada aan qabnaayo waxa ay tahay in magaaladan oo amni dhammaystiran ah leh, oo aan waddooyinkooda dhagax ku go'nayn, oo kalsooni ay dadku qabaan, oo ayan baqanayn in la gaaro biidhnillaah. Balse waxaad ogaatiin mar walba inay cadowgu isku dayayaan tallaab kasta oo horumarineed oo xagga amniga laga gaaro inay caqabad ku noqdaan. Annagoo kaashanayna bulshada iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo ciidamadeenna ayaan rajaynaynaa insha allah inaan xaqiijino amniga magaaladan iyo guud ahaan dalka. Arrintaas marka waa arrinta runtii ujeeddooyinkii ama ahdaaftii aan ka lahayn ayaan noo suura gelin, laakiin aan ku beddelanay inaan naafayno cadowga kaabiga ugu jira magaalada caasimadda. Arrimaha aan rajaynayno biidhnillaahi alkariim inaan qabanno muddada hadda noo hartay haddii alla idmo waxaa ka mid ah inaan dib u dhiska magaalada aan sii wadno biidhnillaahi alkariim, aan kasii shaqeyno haddii alla idmo arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo aada ogtihiin inaan meel fiican ay noo marayaan